maanta oo ay bishu tahay 15kii jumaadul aakhir 1440 oo waafaqsan 9ka bisha 2aad 2020ka waxa isku yimid gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolada Awdal iyo Sareel iyo qaar ka mid ah culimada Buurama iyagoo falanqeynaya arintii gudoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaare ah diinta ka caayay kana hadleen culimadu falanqeyn ka dib waxa isku raaceen qodobadan soo socda 1 in arinta diin caygu yahay sida culimadu ay sheegeen gaalnimo diinta lagaga baxayo sida ay culimada Islaamku ay ku jamaaceen ama ay ku kulmeen qodobka 2aad waxa ay culimadu cadeynayaan xoojinayaan arintii ay sheegeen in ay sax tahay kuna degdegin marxaatiyaar ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arintaas arintaasi qodobka 3aad arintaasi waa arin diini ah oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toona qodobka 4aad gudiga wanaag faristo iyadoo gudaneysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran in ay u gudbiyeen hay'adaha ay khusayso oo dhan baaritaan dheer kadib 5 waxay ugu baaqayaan culimada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arintan iyada ah Ilaahay ba mahadle wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh